ujeedada u weyn ilaahay quraanka usoo dejiyaa maxay ujeedada u weyn oo ilaahay quraanka usoo dejiyaa maxay in la akhriyo may in la dhageysto may waa maxay ujeedada u weyn ilaahay quraanka usoo dejiyaa aan iskugu diyaarino cibaadada bishra ma inaan ka faa'iideysano waxa in ka badan iskugu diyaarina inaan cunista macnihi si fiican inoo noqoto walaal aan waqti ku bixin quraanka ilaahay ila fahmo walaal aan waqti ku bixin quraanka ilaahay ila fahmo asliya muhiim waaye oo asliyahay ramadaankaaga yani way ku qurxinaysaa oo way ku wanaajinaysaa oo wixii runtii maxaan ku dhahaa ay yani ku khasbisa inaad runtii aad u dadaasho waxa kamid ah in markuu qofku runtii bisha ramadaan uu ku jiro yani ay ahdaaf ku qorantaa yani inaad hadaf leedahay oo aad runtii muhiim u tahay taasi ku soo celinayaa hadafka yani dadka qaar dhayaan bisha bilowgeed maxaa u sheegi weeyday ilaahay ma qadarin yani laakiin mar wax meesha joogta ka bilow yani waxaan ka wadaa qofka intuu bisha ramadaan ku jiro waxa muhiim ah inuu ahdaaf ku qoran tahay yani bisha ramadaan waxa rabaa waxaan ina xaqiijiyo nolosha caadiga aan u fiirso dunia markaa fiirso dad ahlul yani asxaabul ahdaaf dadka yani marwalba ahdaafta u taalo oo og waxay qabanayaan iyo sanadaha soo socda iyo waxay rabaan meesha rabaan inay gaaraan ma la mid aha dadka bila ahdaafta oo iska nool qaarka aniga si caadi u noolna waa iska soo kacnaa waa cabnaa waa shaqeysana waa toosnaa waa guursanaa caruur baaldana waa dhimanaa caadi dadka qaar laakiin saas ma aha yani ahdaaf ba u sawiran ama qofka ahdaaf u sawiran tahay oo meel u xariiqan tahay yani qof iska fadhin kara ma wuxuu ku qasbaya markaas waxyaalaha badanka inuu ka tago si markaas ahdaaftiisa u gaaro marka waa khasab ha iska soomin walaal hadaa ani aad iska soomno wallahi waxa laga yaabaa ramadaan kale inuu si qiimo badan ilaah agtiisa u ka lahaan dadka qaar ani aad ilaah ma naga dhigo ramadaanka markii la gaaro waa soo kacnaa waa iska suxuuranaa dadka way soomiya aninkana waa soomanahay maxaa la sameeyaa wallahi waa la seexdaa subaxdii oo dhan kadibna aninkana iska seexanaynaa hodhow duurkaan soo toosnay kadibna maxaa la sameeyaa wallahi sida caadada yani dadka la iskala sheekaysta ama maqaaxid iska tago laandho iska socyaa kadib markii maqribka tahay maxaan ku dhahaa xaafadda iska imad iska anfur haddana taraawixda hadda awood iska aad haddii kalena wallahi haddii kalena meelaha iska mar waa bish ramadaan waa soomanahay dadka sida caadiga u sooman ama ahlul yani asxaabul ahdaaf صباحدينا مزحدان هذينكينا مقاحيدا اسكما تكتغان مسلسل ما داودان they working hard يعني سأنين دبا عادهم بقو شقينيا marka waxa la runtii ka saacideena in bisha ramadaan runtii noqoto qof ma sha Allah oo runtii wax badan ka faa'iideysta waa inay wax ku xariiqayeen si markaas u ogaatid waxaan ba isugu aniga ma fariisan karo okay marka wuxuu wax weyn ma aha aniga kuma sheegi ahdaaf weyn ahdaaftaas waxa runtii kamid noqon kartaa bisha ramadaan ina ogaatid inay tahay bishii quraanka sadarteed ahdaafta ugu sareeya oo laga rabo in ani aad dhigan waa inay noqotaa bisha ramadaan waa bishii quraanka sadarteed waa inay bishaan quraanka ani asaga ani quraanka aniga asaas noqona arintana muhiim ah runtii inaan fahano bisha ramadaan inay tahay bishii quraanka subhanallah inta badan ani aad markaa maqalno bishii ramadaan baa soo dhow wallahi badankan waxa nagu soo dhacay isdiyaarino reerka guriga si fiican u hagaaji ma sha Allah qurqurxi adeegi yani soo qor subhanallah يعني أديك سيف عن السؤال أديك إنه all of that ولو بهاي لكن ما أها priority ما أها واحد يعني منانت أول إنها سينا ما أها سبحان الله سيدان اسكو قد ديارنا يعني عبادة بشرة ما إنا كفاية سنة وحا إن كبضا اسكو قد ديارنا إنا عنست يعني سيفي عن إنا نقطه سبحان الله بس يعني وارن آدو حنون بضن qaabka isku diyaarino in bish ramadaan cuntada dadka aysan gaashoosan oo qofal basaambuuskiisa cabitaankiisa wixii hor yaalo qaabka isku diyaarino qaabka isku diyaarino in bish ramadaan aan cibaadada ilaahay yani runtii aan maxaan ku dhaha ka faa'iideysano waxa badan qaabka isku diyaarino bish ramadaan xagga cunista iyo caloosha inaan waa fahmaya waa muhiim in qofka somnaa la daryeelo laakiin tana ka sii muhiimsan okay marka waxaan ka wadaa bish ramadaan markay nagu soo dhacdo maxaa nagu soo dhaca cunto iyo diyaar garow iyo sida caadiga nagu soo dhacdo laakiin bish waa maxay bish ramadaan hatta wax oo horeeyo ku soo dhaca subhanallah kuma dheeraanay ilaa wixii shahru ramadaan bish ramadaan waa maxay ma bishii la soomiya ma bishii yani taraawixda ما بأمحي لا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن بش رمضان وبش القرآن
إلهي في هذا الجدال بوحكر دونا فليصمه على صومه بش رمضان إن تبشي لسومي وأجنه لكن لا يروح كهر مريادي يعني إنه شيء بش رمضان مركي وح أور إنه كوصل عن إنه نقطه الذي أنزل فيه القرآن وبش القرآن الذي أنزل فيه القرآن وبش القرآن كل سود شيء سبحان الله كذب إلى وحكر دونا فليصمه واجب من السمتين سبحان الله أنا أدنى هذا كان أوفي عن واحد كوصل على بش رمضان وبش لسومي لكن بش القرآن بنا قلت رنتي إنك كسر على صدرت مركو هنا ولا السوا حسوسنا بش رمضان وح أهري إلهي وكنت المام محي وبش القرآن كان مركو ولا وإنا لقاهر مرين وغيران إن القرآن آخر سكيس رنتي أد بدرس كاجا أبوده إن رنتي تشسك محن كل القرآن كلن يعني أد ختمتيد ولا الختم أنت أد أبوديد مر بوقتها كحرنتها هاد وغيران هدا أبوديد وإن هالمر أد القرآن كختمتها ما يسار ها هذا كبدين كرتنا فلله الحمد الله محاكو سجناتي بشارية خير هنا إلوين رسولك صلى الله عليه وسلم إنه يري هل حرف أو قرآن كمل هداد آخر سي تبن أشر باهلسا هداد ألف لام ميم تبن أشر مهلسا وحا هلسا صدن أشر محايلي ألف لام ميم وحا كوبنتهاي ألف يلام يميم هدو ألف لام ميم هداد آخر سي كورن جزء عامة يمسي حرف لا عدد ولا حساب والله تسعة ما لما أنت وضع حفظ السنة هذا آخر إنه وح أجر كهلنا لا معني فهمت محاكد الله ما شيء كرم حرف كيبة طبعا كله فوق ما شاء الله واشق قصة الله دوار مليونير عمل بليونير له وحتى تاجر وين باتر أنت مركل فيديو يعني كنت هذا آخره هنا إلوين أعماش عن سمع إنه بيش رمضان إلهي محوك السمية أضعافا كثيرة وسيلة بالله هذا يتوان إهد بيش رمضان توان معها جق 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 سبحان الله واحد بقى اسمه والله وصل بلابه marka runtii aan badino quraan akhriska runtii aad bay muhiim u tahay si markaas qalbiga iyo carabka marba ugu qeynaato maxaan ku dhahaa kalaamka Ilaahay sidoo kale walaalayaal arintaas runtii aad ugu fiican sidoo kale intii lagu jiro bish Ramadaan markii laga sii hadlayo arinta quraanka ku saabsan walaal aan waqti ku bixino quraanka Ilaahay ina fahmo aan waqti ku bixino quraanka Ilaahay ina haddii doonto ha ahaato hal suurad bish Ramadaan ama had 14 kamaal inoo hartay inaad maxaan ku dhahaa aad yani aad aniga quraanka waa inaa fahmaa waa inaa weeraan wax dhada maanta suuratu amma bish Ramadaan waa sheekha dhageysanaya waa fahmaya waa ku celcelinaya dadkana waa u sii sheegaya that's amazing wallahi minno arrin muhiim ah runtii nafteeda taa soo xasuusinaya ujeedada u weyn Ilaahay quraanka u soo dejiyo maxay ujeedada u weyn oo Ilaahay quraanka u soo dejiyo maxay in la akhriyo may in la dhageysto may waa maxay ujeedada u weyn Ilaahay quraanka u soo dejiyo waa inaan fahmna hadalkiisa naam والله إن أفهمنا هذا الكلاه أيا واحد ujeedada u weyn Ilaahay quraankiisa u soo dejiyo الحمد لله ما شاء الله أخرس كانوا ما شاء الله لكن فهم القرآن كي لا يوحى النقد وحى أنت بندتك ما أنت أيسن مهمات بأيسين والله قار كان وحي أمسيهن يعني القرآن كحق يسم كسب حسها آخر القرآن نكان ما شاء الله أهل القرآن واي ما شاء الله وصح أهل القرآن واي لكن حلقي أفعاشي سوح والسمين اسم لها سبحان الله مرك وحى هير وحى قرن أنا منه حنيجي حتى القرآن كأخريه هاي له أنا ما شاء الله وأنا صح ولا حال العرب كاجا يعني إنه أخري كلام كلا واحفظ أخرس القرآن كلا يعني كلام كلا ودرجات السريسة لكن هدنا هايلوين وتشدد وين وإله القرآن كوسو دجوام حي وإنا فهمنا صدرت القرآن كما أركسيد إلهي أودسك كو هيستا محا كودي دي القرآن كينا أخرسيد وكود يرجلنا القرآن يعني القرآن كينا أسي أخرسيد وأركس أيضا راهي آخر القرآن لكن ما الإله وكواس دتك وكو عنارني كودي إلى القرآن أخرسيد لقى أقونتي أو يرتا سلف جلوي أقونتي أنا ويرتا لكن وحن كود أنت قرني كم أركسيد سيدو كلا كم أركس إلهي أو دتك كو هيستا محا كودي إلى القرآن كدقيستيد
laakiin waxaa si cad ugu arkaysaa ilaah oo dadka ku haysta maxaa kuu diiday quraanka inaad waqti ku bixis inaad fahamtid afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha maxaa idiin diiday inaad quraanka tadabbur ku samaysaan inaad fariisatid kadibna waxa aan ku leeyahay inaad dhuuxdid kadibna aad ogaatid sababta aan ku leeyahay iyo waxa ka dhalan kara maxaa kuu diiday mise quluubtiina xiran oo quful ku xiran وهذا العلوس أفلا يتدبرون القرآن ما هذا كخلدن ما إذين دينا القرآن يعني كنت الفكرتان كتبنا عاد في رسالة واحد إذين شيء جو إنه هي وحديث يعني إنك ها أنا أرنت حنونك بواحد هاي وعادة سوحي كسودك يعني لقيها بين المنافقين قالوا كسودك سبحان الله ها هدي المنافقين قالوا الأساس لو عنانية حقي أنا أدي مركز شغنا marka walaalayaal waa muhiim in bisha Ramadaan inta hadda inoo hartay iyo dhamaan nolosheenaba aan quraanka waqti ku bixinayna fahano ha muhiim ayna quraanka hal suurad xadarta go'aanso qul huwa allah hatta go'aanso oo fahan oo ku celceli oo tadabbur ku samee oo kadibna reerkaaga asxaabtaada la wadaag waa muhiim walaal quraanka ina fahano muhiim jiddan jiddan walaalayaal waana ujeedo in ilaah ku soo marka بش رمضان وبش القرآن مرك آخر سكرنا إنا آت وبدينا فهم كي تفسير كسنة إنا لجيسنا وفهمنا بنا بدينا تاسو مرنتي وهذا كل جرب وقف كمسلم كأ إنه رنتي أوسميه أنت رمضان ويجري يدمنا ولا شيء سكلا يصير كلا هذا في كلا بعد